السلام عليكم صاحبي الكل جيمبا ملكستو هذا نقل صوتان هل كان هو جرا تي في قدو بدا ان حل كان يكودا وندونتان وركنا وحا كميدا قرمدا ميدوباي او كعدادينيس مدحوينها سوماليلاند موسى بيحي عبدي ان عيدمدا ميلتري غا لغا سو سارو مغالدا لاس عانو دي حرونتا غوبلكا سول halkaasoo ay muddo 3 toddobaad ah kula dagaalamayaan dadka deegaanka iyo kulan ka dhacay magaalada Hargeysa dawladda Soomaaliya oo awooda dheeraad ah siisay ciidanka sugaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loogu hortago in saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda oo si hoos ah ula shaqeeya kooxda Al-Shabaab ay soo gudbiyaan qaraaxyada iyo dableyda hubaysan madaxweynaha hadda dalka Eritrea Isaase Afwerki oo markii ugu horeysay si faafaasan uga hadlay ciidamada lagu soo tababaray dalkiisa iyo faragelin uu sheegay in lagu hayo wadanka Soomaaliya baarlamaanka maamulka Puntland ayaa u yeeray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi si wax looga weydiiyo arrimaha aasaasiga ah oo kala ah doorashooyinka qof iyo codka ah iyo qolada magaalada Laascaanooda xilibanka ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo hanjabay kadib markii ay dood ka keeneen sharciye hor yaalla baarlamaanka iyo gudoomiye Aadan Madobe oo qaaday talaabo ka dhan ah arrinkaasi qodobada iyo wixii kale ee soo kordhay ayaa daawan doontaan hadii Allaha uu dalay raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal isku soo noqota boor mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan ayno ku bilownay sida hor u dhici baada wateen qaramada midoobay ayaa cadaadis xoogan ku saareysa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi in ciidankiisa militariga uu ka soo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo joojiyo colaadda halkaasii ka holcaysa muddada 3 toddobaad ee u dhaxaysa ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka ee la magacaabay SSC magalada Hargeysa waxaa ku sugan Joseph Katuramo oo ah madaxa amniga ee qaramada midoobay kaasi oo wada kulamo uu la yeelanayo mas'uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Soomaaliland si uu kala hadlo colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Joseph madaxa amniga ee qaramada midoobay ee UN Security Chief waxayna ka wada hadleen dabinta colaadda magaalada Laascaanood iyo sidii looga gaari lahaa xal rasmi ah kulankani oo ka qabsomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Soomaaliland horumarka iyo wada shaqeynta hay'adaha qaramada midoobay iyo xukuumadda Soomaaliland sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay Soomaaliland kuranka ayaa sidoo kale waxaa ku ehelinayay wasiirka agaasinka guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda wararka laga helay kulankaasi ayaa sheegaya in madaxa amniga ee qaramada midoobay uu si adag ugu hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed qoraalka ka holcaysa magaalada Laascaanood toddobaadkii 3aad way ku guuldareysatay Soomaaliland inay joojiso madaxa amniga ee qaramada midoobay ayaa u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland in loo baahan yahay xal nabadeed oo Soomaaliland xilligani ay ku wajahdo xaaladda magaalada Laascaanood iyo inay si degdeg ah u joojiso dagaalka ka holcaya magaaladaasi madaxa amniga ee qaramada midoobay ayaa u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland in halkaasi laga soo saaro ciidanka militariga ee la dagaalamaya dadka deegaanka si loo bilaabo wada hadallada maadaama ay sidaasi shuruud ka dhigeen wax garadka iyo dhaqanka ee gadaal ka taagan jamhadda SSC ee dagaalka kula jirta ciidamada militariga Soomaaliland mas'uul kan ka tirsan qaramada midoobay ayaa la tilmaamay inuu u sheegay in xukuumadda Biixi
in halka ugu haboon ee lagu joojin karo dagaalkaasi ay tahay iyadoo ciidamada militaryga laga soo saaro Las Anod taasina ay laga marmaan tahay in ay ku dhaqaaqdo xukuumadu si loo joojiyo dagaalka ka holcaya halkaasi qaramada midoobay ayaa dhawaan ugu baaqday mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax banaan oo wax ku ool ah isla markaana dhexdhexaad lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada si loo go'aamiyo cidda mas'uulka ka oo lagu xisaabtamayo maxkamadeena cadaalada oo ay ka qayb tahay burburka la soo sheegay ee guryaha ayuu yiri ergega qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha Volker Turki xukuumadda Soomaaliland ayaa horay u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay miiska wada hadalka si xal looga gaaro xiisadda curadeed ee ka aruusan magaalada Las Anod taasi oo timid kadib cadaadisyo horle oo ay kala kulantay wakiilada beesha caalamka kuwaasi oo ku baaqayay in la joojiyo curada hase ahaatee waxgaradka beesha dhulbahanti ee degan magaalada Las Anod ayaa soo jeediyay in ciidamada militariga ee Soomaaliland laga saaro gobolkaasi iyo magaalada Las Anod si ay u bilowdaan wada xaajoodyada iyo jawi ay isku fahmi karaan labada dhinac madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in weerga dhaqameed uu jiray gobolka Sool si ay ula fariistaan isimada ku sugan magaalada Las Anod walow ay arrintaasi ku gacan sayreen garaadada SSC oo iyagu sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo samaysay wada hadal iyo waanwaan laga galayo xiisadda ka taagan magaalada Las Anod waxa garadka beelaha SSC ayaa ku adkaysanaya in ciidanka militarigu ay ka baxaan magaalada Las Anod oo ay u arkaan inay ku soo duuleen si loo dhaqan galiyo xabad joojin bilaa shuruuda oo dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliland loona galo jawiga xasiloonida iyo wada hadalka tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalinkii 16-aad uu galay dagaalka magaalada Las Anod ee gobolka Sool kaasi uu dhaliyay qasaare xoogan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed iyo barakac kumanaan ka mid ah shacabkii deganaa magaalada Las Anod oo nafuhooda kala cararay rasaasta ay iswaydaarsanayaan ciidamada jamhadda SSC iyo militariga Soomaaliland waxaana iska soo daba dhacaya baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya iyadoo loo sheegayo inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Gra TV ayaa toos inooga dheehanaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood dheeraad ah siisay ciidamada ka hawlgala baraha control ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka taliska ciidamada booliiska oo fulinaya amarka soo baxay madaxda sare ee waddanka ayaa lagu faray ciidamada ku sugan baraha controlada inay awood u leeyihiin baarista gaari kasta oo ka gudbaya checkpoint-yada ay ku sugan yihiin muhiimadda laga leeyahay arrintani waxay tahay sidii looga hortagi lahaa haddii saraakiilka tirsan ciidamada dowladdu ay wada shaqayn la leeyihiin kooxaha argagixisada ah in ay qaraxyada iyo maleeshiyada hubaysan badhaafiyaan checkpoint-yada laga ilaalinayo xarumaha muhiimka ah ee magaalada caasimadda Muqdisho afayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in madaxda wata ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ay tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamadaasi isla markaana ay ku gacan siiyaan gudashada waajibaadka ay hayaan ciidamada ammaanka ee ku sugan checkpoint-yada caasimadda waxay ku amran yihiin faritaan cadna u haystaan inay hubiyaan gaadiid kasta oo soo galaya checkpoint-ka si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed maadaama waajibka dowladdu ay ilaalinayso uu sidaasi yahay sida uu sheegay afayeenka ciidamada booliiska ciidamada faritaanka noocaas haysta ayaa waxaa dhacda in dad wata gaadiid iyo ciidan ay mararka qaar isku dayaan in si xoog ah ay ku jiraan kontrolada
sidaas daraadeed waxaan uga digaynaa dadka wata ciidamada waxay doonayaan ha ahaadeen meesha ay doonayaan ha ka shaqeeyaan waa inay u dhagan nuglaadaan ciidamada jooga baraha hubinta gaadiidka ee caasimada ciidamada nisa ayaa bishii hore la geeyay dhammaan kontrolada caasimada Muqdisho iyaga oo bedelay booliiska kadib markii booliisku ay noqdeen kuwa musuqmaasuq badan oo la iibsan karo taasi oo halis gelisay amniga bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dawladda ee ku sugan caasimada arintan ayaa sidoo kale looga foojignaanaya wada shaqeynta kooxaha argagixisada ah iyo saraakiisha ciidamada dawladda kadib markii la soo qabtay dhowr shakhsi oo ka tirsanaa ciidamada si hoosana ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo ay dhikaaryadooda kaga gudbinaya jegboontiyada gawaarida lagu soo raro walxaha qaraxa iyo maleeshiyaadka doonaya inay gudaha u galaan hoteelada iyo xarumaha dawladda ee ku yaalla caasimada ilaa saddex sargaal ayaana la hor keenay cadeymahooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waddanka kuwaasi oo lagu kala xukumay xukunna adaga kadib markii ay ku caddaatay la shaqayntooda kooxaha argagixisada ah ee u taagan dhibaateynta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si taasi looga hortago ayaa si weyn loo adkeeyay jegboontiyada caasimada si aanay uga gudbin xitaa argagixisadu haddii ay wada shaqeyn ama gacan ka helayso saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda iyada oo ciidamo cusub oo aan horay u joogi jirin la geeyay jegboontiyada ku yaalla magaalada caasimada ee Muqdisho awoodda dheeraadka ah ee la siiyey ciidamada ku sugan baraha kontrolada magaalada Muqdisho ayaa looga dan leeyahay si wax looga qabto amni darrada caasimada maadaama ay jiraan tuhuno la xiriira in saraakiil ka tirsan dowladdu ay argagixisada ku gacan siiyaan falalka amni darro gaar ahaan soo gelinta qaraxyada laba maalin ka hor unbay ahayd markii sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo watay gaadiid iyo ciidamo uu isku dayay inuu xoog ku maro bar kontrool oo ku taalay isku iska siinay taasi oo dhalisay iska hornimaad u dhexeeyay ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo maleeshiyaad ka hubaysan ee la socday sargaalkaasi arrintaasi ayaana dhalisay isweydiimaha cusub iyo in looga digo mas-uuliyiinta dawladda ama saraakiisha ciidamada inay isku dayaan u hoggaansanaan la'aanta jegboontiyada ku yaalla caasimada Muqdisho waa tahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaase Afwerki ayaa waraysi soconayay muddo afar saacadood ah oo uu siiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo faragelimo shisheeye oo uu sheegay inay ku socdaan waddanka Soomaaliya ku dhowaad 30 daqiiqo oo waraysigaasi ka mid ah ayuu Afwerki waxa uu kaga hadlay xaalka Soomaaliya gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya oo ku tilmaamay mid aan lagu tiirsanaan karin ciidamo maleeshiyaad ah oo ula jeedo ciidamada deegaanka ee dhowaan hubka qaatay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab waxa uu ka hadlay sidoo kale faragelin shisheeye oo uu sheegay in lagu hayo Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada waxaana hadalkaasi ka mid ahaa Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay dhisato hay'ado ay u madax bannaan tahay maadaama ay tahay waddan xora tan ugu horreysa waa inuu dalku isku dubaarido ciidamadiisa difaaca ma ahan in lagu tiirsanaado maleeshiyaad waana in isticmaalka maleeshiyaadka laga saaro hannaanka dib u dhiska ciidamada si taasi loo hirgeliyo waa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku taagan cagaheeda isla markaana dejisa oo hubin karta istaraatiijiyadda dib u dhiska hay'adaha dawliga ah iyo difaaca dalka ayuu sheegay hogaamiyaha kaliga taliska ee waddanka Eritrea isaga uu ka hadlayay baahida ciidamada difaaca ee Soomaaliya inta ay la'eg tahay ayaa waxa uu Afwerki sheegay in marka la eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya aanay ku filnayn 50,000 ee ciidanka ah ee dhowaan Eritrea ay u tababartay Soomaaliya dhanka kale waxa uu faahfaahiyay sida ay Soomaaliya u dhisan karto ciidan qaran oo awood leh isaga oo ku dhiisa uu diyaar u yahay in arrimahaasi uu ka caawiyo Soomaaliya balse waxa uu ka digay in faragelin kasta oo shisheeye ay dib u dhac u keeni karto
guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afwarkii oo aaminsan in Soomaaliya ay qabto baahi ciidan oo baaxad leh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan ay gaar u leedahay oo tiro ahaan gaaraya 140,000 ilaa 160,000 oo askari oo diyaarsan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidankaasi loo dhiso qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya isaga oo aan ka amar qaadanaynin dad ajaanib ah ama faragelinaya xaalka Soomaaliya waa in loo dhisaa ciidankaasi qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya ma aha inay ka amar qaataan dad ajaanib ah ama ay ka soo jeedaan maleeshiyada ka kooban qabiilo kala duwan ama inay rumaysan yihiin afkaara kala duwan waa in ciidanku uu ahaado hay'ad u adeegta midnimada iyo horumarka Soomaaliya yoolkaasina laguma gaari karo adeegsiga maleeshiyada ee iskooda u qaatay hubka ayuu sheegay hogaamiyaha Eritrea afwarkii oo ku sheegay in waxa Soomaaliya curyaamiyay ay tahay faragelin shisheeye ayaa sidoo kale tilmaamay in si loo soo farageliyo Soomaaliya lagu marmarsiyo doon dhibaatada argagixisada taasi oo uga sii dartay xaalka waddanka waxa uga sii daray xaaladda Soomaaliya faragelin kasto uga timaada gacmo shisheeye iyadoo lagu marmarsiyoonayo dhibaatada argagixisada ama Al-Shabaab sida uu ku tilmaamay hadalkiisa hadalka madaxweynaha Eritrea waxa uu ku soo beegmayaa xilli dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiya beeleedyo la magac baxay macawisley ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo marayo meel xasaasiya waqtiga kan aan u bayra wararka kale ee guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa guddoomiyay kulankii labaad ee guddiga joogtada ahaa ee golaha wakiilada kaasi oo ka qabsomay magaalada Garoowe fadhiga ayay mudanayaashu uga doodeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaanood iyo diiwaan gelinta cod bixiyaasha golayaasha deegaanka ee Puntland doorashada qof iyo codka dood iyo falanqeyn dheer waxay guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland go'aamiyeen in loo yeero guddiga xukuumadda Puntland oo magacowday arrimaha bini'aadanimada iyo guddiyada kale ee taakulaynta dadka ku waxyeeloobay dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in loo yeero madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland si wax looga weydiiyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan colaadda gobolka Sool in loo yeero guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashada Puntland si wax looga weydiiyo barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland ugu dambeyntii guddiga joogtada ahi waxay isla qaateen in ay yeeshaan fadhiyo aan caadi ahayn inta laga dhammaystirayo qodobada kor ku xusan arrimaha waxa aasaasisan ee baarlamaanku ay doonayaan inay wax ka weydiiyaan madaxweyne Deniya ku-xigeenkiisa ayaa ah colaadda maalintii 16-aad ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasi oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamada militariga ee Soomaaliland shabakada wararka ee Grand TV ayaa toos inooga dheehanaysan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in lagu handaday aragti ay ka dhiibteen sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed oo maalmahani doodiisu ay ka socotay golaha shacabka arrintani guddoonka golaha shacabka ayaa degdeg u soo farageliyay waxaana guddoomiye Sheikh Aadan Madobe uu sheegay in cagajugleyntaasi raalligelin laga bixiyey isla markaana lagu ballamay inaysan dib u soo laaban mid ka mid ah xildhibaanadii la soo wacay oo loo hanjabay markii aragtidooda ay ka dhiibteen sharciga cusub ee hay'adda socdaalka ayaa sheegay in raalligelin kaliya aan lagu qanci karin oo loo baahan yahay in ficil la sameeyo maadaama xildhibaanada loo hanjabay xildhibaankii ku qancay raalligelinta sharafteena ayuu meel uga dhacay arrintani waxba ka soo noqon kara guddoomiye iyo xildhibaano arrintaasi sharciga wixii uu ka qabo hal la marsiiyo ayuu soo jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka shir guddoominayay ayaa isla markiiba arrintani ka hadlay waxaana uu dalbaday in xiisadda la dejiyo maadaama raggii hanjabaadda sameeyey ay raalligelin bixiyeen lama shaacin cidda u hanjabtay xildhibaanada dalbaday in qodobada qaar ee sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dib loo saxo kaasi oo maalmahani ay ka doodayeen xildhibaanada sharcigani oo ah kii ugu horreeyey oo hay'addani ay yeelanayso ayaa waxaa golaha u soo gudbiyey
agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Abdul Qadir Cilmi waxana dood dheer ka diban sixiyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabad iyo warsan.